سركال سريع والله في دبر وها عيدا كقلب كسيدا سومالي لان جيس نمو يقولو استبتشو كان عان كنو تالي فيصل عبد بوطان ايا سرب بضان وعيدا كدو بيهين ووقت كان حاضر كاق عانتا وقوش وانت مقالة الله سعانوت وانا سببها اي حلفة باريق الصول وقو درين ايان اني كوري جيان ديگان هوسات كيسا باريق برو ووقت كان حاضر كاسي وين لوها دالهايوه اني قعانتا وقلين دونان وضيالي مدح نقاميد كسو جيده ujeedooyinka ay kala yihiin waxa koob ka ah xogta ciidanka Soomaaliland jabisay oo taliye Faisal Cabdi Bootan hayo inuu gudbiyo taasina ay keento isku dhac beelaha Soomaaliland iyo sida oo kale kala tafaraar ugu ciidanka qalabka sidee ee waqtigan haadirka ah gulufka ugu sii wajahan warbixinteenna ayaynu ku qodobayneyna siraha taliye Faisal Cabdi Bootan gacantisa ku jira ee aanay dadka reer Soomaaliland ogeyn مرحلة لما فيلا أنا أيه هايت شن يلا باتن كي بيشة سديدات لبا مركي قعنت الله قدي جاي سركال كي وجوجي سنة لفنا برنا وها عيدا كقلب كسيلة كمورية السومالي لأن يسقو ما ملو يي قيبدا عيدا كي وقصو بحي فريس مدا دوليت كمجال الله سعان ودي وجوه هذا الحين بدنا سديد دي بلو دي وجود بيس يسيدو أو كله قابها أي هو أنت لو وريكتي أو أنا واحد اللي يسكهوري ما دي كدي عند مركل لجر هيبا مراجع oo ku sugnaa taliye Faisal Cabdi Bootan oo isagana ay gacanta ku dhigeen generalka ayaa wuxuu u ahaa dhirigelin wiil kasta oo geesiya oo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxana uu ku hindisoon jiray inuu gaaro heerka uu ka gaaray libinta iyo guulaha isdaba jooga ee nafurnimada ku dhisna kuwaasi oo ku difaacayay midnimada dhulahaaneed iyo qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland wareysiyo kala duwan oo ay warbaahinta xuquuqaha la yeelatay ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland shakhsiyaad ka tirsan oo kala duwan ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen ilaa iyo hadda si wax u dhaceen in aanay garanayn jawaabo fara badan ayaa ka soo baxaya 25kii bisha 8aad sidii looga qabsaday Soomaaliland fariisimada duleedka laascaano madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo maalin uu ka dib hadlay ayaana waxa uu sheegay in baaris iyo dabagal lagu hayo cid kasta oo dhacdadaasi la xidhiidho amase ka dambeyn kartana xukuumadda Soomaaliland ay sharciga hor keenito hase yeeshee su'aalo isweydiin mudan ilaa iyo haddana aan jawaab loo helin ayaa jira waxana koobka ciidan heegan iyo hawlgal ku jira habeen iyo maalinba sidee ayuu taliyihiisu u joogi karaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland su'aasha kale ee taagan ayaa ah ilaa iyo hadda 23 maalmood kadib xukuumadda Soomaaliland wax faahfaahina kama hayb jabkii soo gaaray ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland iyo fariisimadii lagala wareegay guluf dambe oo cir iyo dhul ah ayaa loo ballansan yahay in lagu qaado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soo hase yeeshee su'aasha taagan ee ah 25kii bisha 8aad 2023 iyo 3 sidii ayay wax u dhaceen waa mid laga sugaayo wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland taliyahood taliye Faisal Cabdi Bootan siraha ku duugan ee huwantuna waqtigan xaadirka ah ay dan waaragtay inay sii deyso oo ku wareejiso deegaankiisa waxa koobka sidii ay wax u dhaceen maalinta iyo dhaqdhaqaaqii iyo ficiladii ka horreeyay ee dhinaca xukuumadda iyo taliyayaasha ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland sidii gacanta isaga loogu dhigay maadaama uu ahaa general sare oo qayb dhan oo ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland sida oo kalena ku suntan guulo isdaba jooga iyo geesinimo taasi oo uu dhiirigelin u ahaa ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland yaa ka dambeeyay in isaga iyo guutadiisiiba gam laga dhigo saanadii militari ee ay haysteenna lagala wareeyo huwanta ayaana waqtigan xaadirka ah dan weyn u aragtaa General Faisal Cabdi Bootan in xurriyadiisa loo celiyo maadaama uu baajin karo duulanka cir iyo dhul ah ee ku soo wajahan magaalada Laascaanood iyo suhdimaha Soomaaliland xukuumadda uu hoggaanka u yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ilaa iyo hadda baaraysa shacabkuna ay ka sugayaan jawaab sidii ay wax u dhaceen 25kii bisha hase yeeshee waxa ay diyaarinaysaa guluf ilaa garowe ah kaasi oo aan waxba laysu reebanayn waana kan ay ka warwarayaan xulufada bariga Sool iyo huwanta magaalada Laascaano kaasi oo ay ku dadaalayaan inay ku baajiyaan siraha ku duugan General Faisal Cabdi Bootan oo ay gacanta ku hayeen muddada 23 casha wixii wararahe kasoo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena.